war-saxaafadeedkana oo ay soo saareen qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda soomaaliya ayaa waxa ay ku soo gudbiyeen cabasho toos oo ay ka qabaan wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda soomaaliya Khadiije Maxamed Diiriye. Qoraalkooda oo ay soo gaadhsiiyeen islamarkaana ay ogeysiiyeen madaxda ugu sarreysa dowladda sida madaxweynaha ra-iisul wasaaraha wasiirka maaliyadda xisaabiyaha guud guddida qaran ee shaqaalaha rayidka xafiiska antidhowrka xafiiska xeer ilaalinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ayay ku tilmaameen in cabashadoodu ay tahay mid waqtiyadii ugu dambeeyey soo jiitamaysay. Waxay cadeeyeen inay yihiin shaqaale si toosa uga tirsan wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda soomaaliya islamarkaana shaqaynayay 4 sano ee ugu dambeeyey, waxaana ay cadeeyeen inay ku soo shaqeeyeen duruufo aad u adag. Shaqaalaha wasaaradda ayaa waxa ay sheegeen in shaqaalaysiintooda markii hore loo maray hab waafaqsan sharciga shaqaalaha iyo dastuurka dalka, iyaga oo ku soo baxay sida ay tilmaameen imtixaan daahfuran oo ilaa iyo hadda sida ay sheegeen muuqaaladiisa lagu arki karo baraha bulshada. Waxa ay sheegeen in wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda soomaaliya Marwa Khadiije Maxamed Diiriye ay si sharci darro ah ugu xadgudubtay iyagoo ah ilaa 16 qof oo ka mid ah shaqaalaha iskuguna jiray madax qaybeedyo howlwadeenna ka tirsan wasaaradda, waxayna wasiiradu si bareer ugu takrifashay sida ay tilmaameen xuquuqdooda shaqaalanimo, kuwaas oo sida ay sheegeen dhammaantood kasoo wada jeeda hal deegaan oo ah deegaanada dowlad goboleedka soomaaliyeed ee Puntland. Qoraalkooda ayay ku sheegeen in mushaharka iyo boosaska ay ku lahaayeen wasaaradda ay ku bedelatay dadka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle oo ah iyada deegaan doorashadeeda, islamarkaana ay qoratay ergo ay doonayso inay ka hesho codadka kursiga ay raadinaysa ee xildhibaanimada baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Khadiije Maxamed Diiriye ayaa waxa ay sheegeen shaqaalahan ka tirsan wasaaradda gargaarku in arrintan ay u sameysay inay sameysato olole ay ku gasho doorashada maadaama lagu jiro xilli kala guura. Shaqaalahan ayaa waxa ay sheegeen in waqtigaasi dheer ay ka shaqeynayeen wasaaradda ay si toos ah uga howlanaayeen gudashada waajibkooda islamarkaana xuquuqdoodii la bedeshay, iyagoo ku sugan goobta arrintanina ay tahay mid loo baahan yahay in wax laga qabto. Gabagabadii qoraalkooda ayaa waxay kaga codsadeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya in arrinta ku dhacday ay tahay mid aan laga aamusi karin, islamarkaana ay dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax ka qabtaan. Dhammaan shaqaalahan ka tirsan wasaaradda ee gaaraya 16 ruux ayaa waxa ay tilmaameen in muddo dheer ay ku guda jireen raadinta xal ka duwan midka ah inay soo bandhigaan arrintan jirta, balse ugu dambeyntii ay u suurageli weyday helitaanka waddo kale oo lagu xalin karo arrintan. Talaabadan ay qaadeen qaar ka tirsan shaqaalaha wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa noqonaysa midii ugu horreysay ay sameeyaan shaqaale wasaaradeed oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, islamarkaana si toos ah ay ugu soo eedeeyaan wasiirka wasaaraddaasi haysta inuu sameeyey waxyaabo baalmarsan sharciga iyo dastuurka. Idaarus Magne, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.